كرتو بهدا بهويو أكونك لي هويو كرديو حبينكي هويو أشادونكو هايسو هويو كحديتي مدن هويو إساقك قرية هرقيسا وحا ماانتا لغو دافوري نتيجة دا علمي باريس عالمي أو لغو سمييي ناس نوچين تا هويا دا عرورتا علمي باريس تان ايا وحايسا كاشا دا هايا دا أمبي كام سوماليلان إيا سمو فان سكرتيريال أو حافيس هوسي مادا مدحوين كحيان كا سوماليلان أو لو أس آساي كورو قادستا نفقين تا مداشاني وحا كسو قيب غلي هايا دا عالمي يا كوا محاليا مسوليين دكتران نادان اسماعيل ياردي كسعوتي كام عادة هرقيسا ugu horeentii halkaasii waxa ka hadlay Khadar Maxamuud oo ah agaasimaha hay'adda Ambicam Somaliland iyo Maxamed Sheikh oo ka socday hay'adda UNICEF waxaan ay dhahdeen sahanka hadaan soo dul isaga wixii ka soo baxay waxay eegayeen guud ahaan interventions ka essential ka ah hoos loogu dhigi karo dhimashada caruurta marka in soo qaadanay naasnuujinta khaasatan exclusive breastfeeding ka ama in ma la siiyo naasnuujin badh xiran lixda oo horeey lixda bilood hore ee nolosha ilmaha waxay sahankaasi daaha ka rogay in 313 infant mortality ama dhimashada ilmaha sanadka hore ee noloshiisa ay 313 hoos u dhigayso aniga oo ku hadlaya ururka civil society-ga ku baxoobay wax ka qabadka guud ahaan nafaqada oo runtii barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay barnaamijyadan kor loogu qaadayo wacyiga iyo fahamka iyo aqoonta bulshada ee dhinaca nutrition-ka khaasatan nafaqada hooyada iyo caruurta iyo dhallaanka waxa halkan aanu taaganahay inaanu dawladda ku garab istaagno sidii bulshadeena runtii wacyiga heerka nafaqadarada hoos loogu dhigi lahaa isla markaana la isaga kaashan lahaa xukuumad ganacsato NGOs iyo UN iyo government kuba ay gacmaha isku qabsan lahaayeen waxa kulley muhiima oo la wada xasuusan yahay sababta suusay muhiimada gaarka ah nasnuujintu inay tahay doorka ay ku leedahay nasnuujintu badbaadin ta dhalasho ilmaha korriinkiisa wacan iyo korriinkiisa xagga garaadka iyo nafsiyanba marka iyadoo taasi jirto naasnuujintu xataa waa lagama maarmaan xilliyada ay jiraan abaaraha iyo barakaca oo waxa ugu badbaadsan ee ilmuhu heli karo waxa weeyaan naaska caanaha hooyadii waxaan mar kale ku celinayaa UNICEF inay ballan qaadiso goor walba kor u qaadida nafaqada caruurta iyo hooyada Soomaaliland hawshan iyo hawlo kale oo la wado hay'adaha la shaqeeya oo ugu horreysa wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradaha kale ee la halmaala way sii xoojin doontaa sidoo kale halkaasii waxa ka hadashay Dr. Nadan Ismaaciil waxaana ay ka warantay faa'iidada ay leedahay in caruurta la siiyo naaska ibta waxa ka soo dhiiqa dhibc ama laba ama saddex ama afar dhibcood waa dhibco waxa ka soo dheeqa laakiinse waxa la yiraahdaa dhibcidii walba ee ibta hooyada ka soo dheeqa ka soo baxda ee dambara ee ilmahaasu leefo waa dhibcda uu leefayay wax la cabaya maaha wax leefid ku filan uu leefayaa leefidaas ayaa dhibcdiiba la qiimo tahay toban dhibcood oo caan ah oo cabbi lahaa waa inaynu helaa kamiyad ku filan hooyooyinkeenna ku filan oo hooyadu ay qaadataa folic acid-ka iyo iron-ka la siinayo iyadoon uurkaba bilaabin oo jirkeedu ilmaha qaadaa jirkeedii oo dhisan oo bed qaba oo caafimaad qaba oo aanan waxba ka dhignayn oo aan macdani ka dhignayn oo aan waxyaabihii jirkeennu u baahnaa aanay ka maqnayn oo ilmahaasu meel loogu talagalay oo loo diyaariyey uu ku beermo ku koro ku weynaado oo dabeetana ku soo dhalo waxay odhan doonaan dahay kiniinku waxaan ka baqayaa inuu ilmuhu igu weynaado ilmahaaga ku weynaan maayey ilmahaaga kugu caafimaad qabaya oo adiga ayaa wixii jirkaagu kala bixi lahaa markuu ka waayo ayuu ka helayaa annagaa baan jeclayn inaad ilmo weyn dhasho marka umuliso kula daba ordi doontaa ma jirto wax ilmahaaga weynaynaya markaa shakiga horta bal iska saar hooyo haddaba qasacad ilaahay ku siiyey hooyada ku nafaqee ibta ha u soo maraano dabeetana iyagoo wax hagaagsan oo wixii ilmaha loogu talagalay noqday ilmaha ha u soo tabaan laakiinse ilmaha ha siine masaasad lacag ha iskaga khasaarin kuulad cunaabi MMTV
هرجيسة.